saddex saxaabi ayaa guryihii nebiga tegey, markaasay waraysteen maxaa camal lagu nebigu qaban jiray. Markaasaa loo sheegay, waabay la yaraatay intii nebi maxamed, haddana si kale u fakareen, waxay yidhaahdeen war nebi maxamed isaga ilaahay baa dembigiisii horeya kiisii dambaba dhaafay, isagu daa walba dembi ma lahayn, inagu dee waa dambaabnaaye, mar haddaynu dambaabno, waa logic, logic baa la cayaaraya, mar haddaynu dambaabno deyntii nebi maxamed waa inaanu ka badinaa. Isagu ma dambaabin intaana uu sameeyey, haddaba inaga dambaa inoo dheere, inagu waa inaynu ka badinaa maxay intii uu samayn jiray oo maxaynu samayn. Mid baa dabeeta wuxuu yidhi, isaga ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambaba uu dhaafay, inaga waxba garan mayne, anigu habeenba seexan maayo waan taagnaanun buu yidhi, salaad unbaa ku jiri. Kii kale wuxuu yidhi, aniguna cunaba waan iska dhaaf, waan soomanaa, soonunbaan wadi, midi salaadunbaan wadi buu leeyahy, midina wuxuu leeyahy maxay soonunbaan wadi, midina wuxuu yidhi war dumarkan iyo caruurtan iyo waa waxan waxaa diintaba dadka ka mashquuliye, guur naageed baa anigu waan dhaafi buu yidhi, zaahid baan iska noqon, haweenintu ka dheeraado cibaado un ubanbaxa weeyaan. dabeetana nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, nebigu nimankii buu u yeedhay, wuxuu ku yihi antum aladiina qultum kada wakada wakada, war ma idinkaa nimankii waxaa sheegay, ma idinkaa sidaa iyo sidaa yidhi, haabay yidhaahday. wuxuu ku yidhi markaa amaa wallah inii la akhshaakum lillaahi wa atqaakum lah, ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, anigaa ilaahay idinku alla ka cabsi badan, idinkuna taqwa badan. alkhashya iyo wataqwa, anaa idinku alla ka cabsi badan oo idinku dhowrsanaan badan, naar wax lagaga dhowrsado anaa idinku badan buu nebigu leeyahy. riwaayadda imaamu axmedna waxay tilmaamaysaa wallaahi innii la aclamukum billaahi, anaa alla idinku cilmi badan, wa atqaakum lahu qalba. idan labada riwaayadoodba taqwo way sheegeen, ee midna cilmay sheegtay midna khashyay sheegtay, laakiin khashyad iyo cilmiguna waa wada socdaan, oo ilaahay baa qur-aanka ku yidhi innamaa yakhsha allaaha min cibaadihi alculamaau, alla wuxuunbaabaa cabsida dhabtaa ka cabsada kuwa maxay ilaahay aqoonta u leh, dee nin ilaahay garanayuun baa ilaahay ka baqa, nim aan rabbi iyo weynidiisa iyo cadaabkiisa iyo naartiisaba garanayna mase ogeyni, dee ma cabsado. laakiin ninka rabbi og iyo awooddiisa uu cabsan, saas daraaddeed buu wuxuu nebigu ku leeyay war anaa ilaahay idinku aqoon badan, idinku khashyo badan, idinku cabsi badan, idinku dhowrsanaan badan, haddana buu nebigu yidhi anigu waan soomaa waanan afuraa, waan seexdaa waanan tukadaa, dumarkana waan guursadaa, war ninkii jidkayga ka weecdow aniga igama mid tihid buu nebigu leeyay. faman ragiba can sunnati falaysa minni, aniga wadadaydii ma haysid weeyaan. xadiidkan maxaan u keenay? waxaan u keenay istiqaamadu inaanay macnaheedu ahayn wax cusub inaynu iska bilbilowno, inu isnaa cibaadada badi, cibaadada badi, laakiin dariiqii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ku badi. dadka badhna kuwani waa kuwii guluwiga ku dhacay, dadka badhna cagsigay ku dhacaan. dadka badhba haddaad tidhahdo war ilaahay waa ghafuuru raxiim la soo taagay, insha allah ilaahay de waa ghafuuru raxiim. waxay u badan tahay dadku intuu wuxuu doono iska sameeyey, wuxuu kule de inagu muslimiin baynu naylen, garantii buu iska sitaa ah inaanu isaga cadaab galaynin, inagu ilaa muslim baynu nahay. ilaahay qur-aanka wuxuu inooga waramay qisas tiro badan, yahuud baa ilaahay ka waramay, waqatacnaahum umama minhum asaalixuun waminhum, waa qeyb taybinay baa la yidhi nimankii yahuudeed markay dembiga galeen waa googoyna dhulka lagu firdhiyey, laakiin waxaa ka mida baa ilaahay tilmaamay weli dad saalixiina. laakiin haddana ilaahay wuxuu sheegay yahuudda noocii dambe, maxaa ilaahay yahuud inoogaga waramaya ee qur-aanku waxaan oo dhan uga sheegaya? waxaa la rabaa in laynoo tilmaamo inaanu ahayn waxa sheegasho eh inay tahay acmaal, annagaa ah abnaaullaahi wa axibaa'u bay sheegteen, annagaa afartan casho qurunbaaba nala cadaaba inta kale nala cadaabi maayay sheegteen, sheegasho inaanu arrinku ahayn. qur-aanku wax kaloo laynoo tilmaamay nimanka yahuudeed haddii dee abtirsiin abtirsiin tahay, haddaynaan cidi ka abtirsiin fiicnayn soo ma ogidin, wa ilma nebi israa'iil, nebi israa'iil waa nebi yacquub.
nebi yacquubna waa iyo wayna nebi isxaaq nebi isxaaqna waa iyo wayna nebi ibraahim saddex nebi cid ku abtirsata waynu garayna iyagaa jooga carabi laba nebi bay ku abtirsataa soo maaha nebi ismaaciil iyo nebi ibraahim iyaguse waxay ku abtirsadaan maxay saddex nebi haddii markaa nebi nebi iyo rasuul baan galaa ay arrinku tahay yuhuud baa ku guulaysan lahayd laakiin ilaahay wuxuu tilmaamay fakhalafa min bacdihim khalfun kuwii hore ee fiicnaa qaar baa gadaal maray baa ilaahay yidhi khalfun duul xun baa gadaal maray duulkan maxaa lagu ceebaynaya ilaahay wuxuu yihi warisul kitaaba kitaabka way dhaxleen kitaabka waxa dhaxalka loo heliyo waxa dhididka lagu helaya weligeed ba waa kala nooc